waxa shalay gudiga fulinta xisbiga kulmiye ka soo baxay hadal oranaya xuquuq ma laha labada xisbi ee mucaaradka taas oo ay tahay macnaheedu in xisbiga kulmiye uu bilaabay fowdo uu dalka fowdo gelinayo haddii cid eegayso labada xisbi ayaa majoritigii ah oo haysta aqlabiyadda waddanka xisbina xisbi kama qaadi karo xuquuq sharci u leeyahay in xisbiga kulmiye uu doonayo waddanka inuu geliyo fowdo jimcihii daraato madaxweynuhu wuxuu tegey beerta uu leeyahay ee ku taalla duleedka magaalada waxa uu sameeyey sidii kaabooyadii faras inuu soo fuulo dadkiisii oo gaajo iyo xanuun u limanaya dad taasna waxay ku tusaysaa inaan mas-uuliyad daro ay meesha ka jirto.